xukun maxkamadeed maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida markay aragtay rafacaanka xasan xanafi xaaji abdisalaam 28 jir ah ina maryam saalim cumar ku dhashay xamar markay aragtay aayadda 178 suuratul baqara iyo aayadaha kale 43 suuratul maida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta soomaaliyeed iyo qodobka 1 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida markay aragtay xukunka maxkamad darajada 1 ciidamada qalabka sida 3/3/2016 kuna xukuntay xasan xanafi xaaji cabdisalaam dil toogasho ah maxkamadda sare ciidamada qalabka sida markay aragtay qiraalka eedaysanuhu ka hor bixiyey garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ahaa in uu ururka al-shabaab ka mid yahay una qaabilsanaa dilalka qorshaysan ee wariyaasha isla markaana isaga iyo 2 nin oo kale ay dileen akis wariye marxuum sheekh nuur maxamed abkey markay aragtay markhaatiyaasha la horkeenay maxkamadda marag furkii ay bixiyeen sidaas darteeda maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxa uu caddaatay in xasan xanafi xaaji cabdisalaam uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay waxayna xukunka ku raacday xukunkii maxkamad darajada 1 ciidamada qalabka sida horay ugu xukuntay dembiile gacan ku dhiigle shabaab xasan xanafi xaaji cabdisalaam dil toogasho ah ahna qisaastii akis marxuum wariye sheekh nuur maxamed abkey wabillaahi towfiiq.